السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت يونا قبضان وين السلامينا مقالكم وحين كسو قادنين هوين اي نقل صحي داي برطا اي نقول لان هاي فيسبوكا قارهان من سينشركا ايا قرال اي نلو داكتي ودعا يا سيدا وحي تروحا يقبا نين هبارا اما دي بضان ودعا دي فربدان اي قيستا oo maskaxdayda waxyeelay bay sheegtay dacadiyada ay walaashani sheegayso waxa kamida waxay tiri ninku waxa aanu iska soo guursanay ama uu iga keenay gobolkii ay reerkayaga iyo family-gayaga iyo dadkayagu ay deganaayeen meel uu reerkoodu ku badan yahay oo mustaafa fog u jirta meelaha ehelkayga iyo dadkayagu ay ka dhawaayeenna waa uu keenay sidii caadada iyo dhaqanka iyo abkii ay sirka aynuu lahayn haweenay marka la guursado waa la kaxaystaa oo ninka inta badan guursaday ayay u noqotaa xaas iyo mid uu la tago oo gurigooda iyo reerkooda iyo ehelkooda inta badan way ka tagtaa si haweenaydan qoraalkeeda ay ku xustay waxay tiri markii goobtan aanu wii keenay dabcigii iyo dabeecaddii u lahaa ee aanu isku guursanay uu beddelay bay tiri dabeecad curfiya oo carab badan weji xidhan hagardaamo cagajuulayn ayuu ila soo baxay bay tiri muddo sannada ayaanu isqabnaa bay tiri iminkana waxaan go'aansaday bay tiri inaan ka tago haddaba waxyaabaha tegitaankeeda sababay ayaa haweenaydani dabcan ay soo xustay ama ay noo sheegtay waxay tiri waxyaabaha sababaya inaan ka tago waxaa ka ukaa inaanu ninkani aanu ahayn bay tiri oo iga codsado waxyaabo aan ku habboonayn diinteenna wanaagsan oo waxay tiri qaldan ama aan xaasaska iyo dadka isqabaa aanay iskula iman karin marka aan ka diidana waxay ugu sameeyaa bay tiri inuu si xooga oo awooda uu arrintaa igaga qaata bay tiri xilliyo badan cid aan u tago oo aan arrintan u sheegtana waan garan waayey waana ka xishooday oo wax markaas aan afka soo marin karayo maaha bay tiri dabcan markay nala hadlaysay qudheeda inoomay sheegin waxa ay ka dhibaatada ay tilmaamayso se laakiin oo wax anshaxa wanaagsan iyo akhlaaqada toosan iyo tarbiyadda iyo diinta iyo dhaqanka midnaba aan ku habboonayn bay sheegaysaa waxay tiri intaa waxaa ii dheer inuu yaaflagaadeeyo oo nasabada iyo dadka aan ka soo jeedo waa aflagaado kula kacaabaya ayay tiri ayuu igu sameeyaa wuxuu inta badan ii geystaa bay tiri dacadiyo uu ay ka mid yihiin inuu verbal abuse ama waxa loo yaqaano inuu hadalka qalbigeeya ku dhibo ama hadal ahaan uu igu karbaasho qowl iyo odrh ahaan inuu qalbigeeya ku dhibo oo uu igu karbaasho xilliyada qaarna inuu gacan ii qaado ayaa dhacda bay tiri waxay tiri waxaan in badan aan ka gaabsanayay inaan arrintan aan dabadda u soo saaro waxaanan jeclaystay inaan aan markaas dadka aan u sheego ama bulshada aan u soo bandhigo sidoo kale waxaan isku dayay bay tiri dad ehelkayga ka mida inaan la xidhiidho oo aan la hadlo dad aan u dacar saaray intaanu hadalkuba iga soo wada bixin ama aanan u wada sheegin ayaa afka ooda layga saaray ama hadalka laygu xidhay oo layidhi gabadh ugubabaa tahay weli waad cusub tahay fudaydkan iyo cadhadan iyo degdegan kugu jiraad leedahay ninkii waa nacay ama ninkii isfahmi mayno wax laga fiican yahu weeye haweenka oo dhan ee dhibtaasay wada qabaan baa laygu jawaabay bay tiri haweenay kasta oo ubad dhashay dhibtaasay ku gorisaa haweenay aan u ooyin ma korsato hadallo noocaasa ayay dadku igu yidhaahdaan bay tiri gaar ahaan kuwa ehelkayga ahi saaxiibo aanu isku dhownahay aanu isku laafuranahay oo marka haweenana ma jiraan waxaan daalacday bay tiri muuqaalo aad dadka kula talinaysaan talabixin ayaan idinka baahanahay waxaanan go'aansaday bay tiri maadaama uu hagardaameynayo oo af iyo qowl iyo adin iyo gacan intaba uu igu dhibayo inaan markaas aan ka tabaabushaysto oo aan markaa ka googoosto oo aan iskaga tago oo maryahayga aan ka xidhxidho oo aan gurigaygii dub ugu laabta ayaan go'aansaday bay tilmaamaysaa walaashu waxay tiri waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ila soo talisaan bal walaashaa taladeeda aynu eegaynaa fadlan waxaa kanaalkeenna ku xidhan haween experience fiican u leh
دين عقويسسك يجونا مركا graduate له وققل شبيهي وحيابها انقلافات كن قويسك أما وحن لو يقان family conflict قلافات كقويسك أنت بنصون ونقطة حلية ما دام هويان عيتين هدي عيتران هويان رنتي حكا بروفيشن كوا أو لحيري كرا هويان إذا طبعا إيوان كذا يكون تكتيك يقوين سين كرنا وانا ينو ويلا حريري كران واريد داس دبعا وينو قري كرنا واي هاد الكيدي سكو كيد دبيسي مران كورا هاد دعيد كلاي كلاسو حريد رالي مكتاي ولغايا واريد داني كا عاويسو وحي تيري ها هاد دياني قدال اسكب بدلين دبعا وينو واهينا مركا فيسبوك يدا هاوين مركاس لطاليا ولاشيا كيستا وحالة دا دو غادا هادي دبعا جيران وأوسين أنا عوان كده هذا هو أنا إذن أي أنو أنت تلا إلى هاي نجوى في شيء أي ندون إنا إنا هو ذا عمرن حالا ظنوا عنو كراهي مركع اعتماده وحياه بدن أي أو باهن إلا جوا تشوفه ورد الله بدا قف في إسقاب هدي أي كوت الله بصدان وح أنا الدين تو بناي أما أنا الدين تو مركع سكهوري ما نيا أهين تاسي مرنا عذر دار يالن ميس meel loo fiirfiiriyana yeelan mayso waxay noqonaysaa in sideeda jawaab aad laga bixiyo oo diidma isla markaas shaygu hadii uu arinta diinta uu soo dhaxgalo haweenayda iyo ninka isqaba ee Ilaahay isku xalaaleeyay xad iyo maar ay leeyihiin wada iyo dariiqo marka ay ku wada joogaana way leeyihiin wixii intaa ka baxsan in marka ay xad gudub uu ninku sameeyo ma qurux badna gaar ahaan xad gudub ka soo horjeeda diinta oo xad gudubyadii kale marka haday noqoto hadalkani ku xumaada ama gacan waa dhici karta xilliyada qaar laakiin waxyaabaha weynidaas u arabkeeda ay soo maray kale laad haday tii wax diinta ka hor imaanayay sheegtay waa inay dub ninkaas uga tanaasula iyaduna marka wax u banaay culimada u soo bandhigato oo saxda iyo wada saxda ay marto dhinaca kale walaashan waxaan kula talinay inay isku daydo inay ninkeeda ay markaas ay xaadato oo cagaha dhulka ay u dhigato oo waxa markaas haytabayso oo dhan si degan ay ka codsato inuu ka daayo ee qalbigooda dhibaya ee jirkeeda dhibaya ee dhaqankeeda dhibaya ee diinteeda dhibaya in marka ay ka daayo oo waliba si naxariis leh ugu codsato waan cadhe ku jirin xilli uu degan yahay oo xasiloon yahay haweenada waxaan kula talinay inay ku ciirsato qofka markay dhibaato ku timaado xagga Ilaahay inuu carra wanaagsan cibaadada iyo salaada iyo samirka inay halka dhigato oo taas ay ku tiirsato ayaynu kula talinay maskax ahaan inay istajiso oo ay dadka la sheekaysato oo aanay cilla isku xirin ayaynu kula talinay intaa inay samayso wixii laga fursan waayay ee kale ee culaysa ciriiriya inaanay markaa ay u soo bandhigtay ehelkeeda iyo dadkeeda iyo culimada oo si amarka haweenidaas u aanay cuqdad iyo markaas waxa maskaxeeda dhibaateynaya aanay samayn dabcan مقال كان ينتعصين خصوة ورينا لسي وداغ ولا لها كلين وشعن لها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.